dalku wuu ku tabayaa dalku dalku wuu ku tabayaa dadkuna wuu ku sugayaa doondoon istaaday labaduba dakame cadow daacada الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلكم واحد نكون سوى دوينينا وفتي بلادنا وقامنا أيو قدومي حسبي قوضني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أنا مشرحة مدحوينة حسبي قوضني هذا ياد بان قدومي يكون سوى دوينينا تدوينا هاقي قبل كتوغدير وحلي قدور الشدا أولي يسوكين دنبيسي أيها قلبت هلكم كوكو ديارة wadarka saweenkii iyo dhalinyaradii dhamaan ku soo dhawow gudoomiye gobolkaagi aad iyo aad baad mahadsan waxaan nahaynaa wafdi ballaaran oo gudoomiyuhu wato xisbigu oo wadanay ka kooban cid walbana ka kooban aanu ahaana waxaan u nimid burco inaanu ka ugu mahadnaqno wixii ay noo sameeyeen doorashadii waxa ahayd in dadkii ugu foodka badnaa waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidii ficneed ee wanaagsanayd ee aad foodka noo siiseen ayaanu idinka mahadnaqaynaa mahadnaq dartiis ayaanu u nimid halkan u soo marnay waayo sababtoo ah qofka aan mahadnaqin wax jira maaha qofku haddii wanaag loo sameeyo wanaaggii aanu ka mahadnaqin marka gobolka Togdheer waxaan uga mahadnaqaynaa foodkii ballaadhnaa ee xisbiga wadani aad siiseen haddaanu nahay wadani idinkuna aad tihiin wadani waxa weeye weli waynu ku jirnaa inaynu gallo haddana doorasho waynu wadnaa wax maalmo weeye wax la tiriyaa waa wax yar waxa weeye dulqaad saa u yeelan lahaydeen sidii aynu samir u yeelan lahayn sidaynu dalkeenna ugu shaqayn lahayn hiiliyo hooba sidaynu u samayn lahayn ayaynu falowgeed qabanaynaa walaaleel wixii arrin ahay aanu ka hadlayno caawa ayaanu hoolka bacda maqrib aanu ka hadli doonaa oo aanu sheegi doonaa arrimaha iyaga oo dhan saa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa un mahadnaqaas soo dhoweeyey ee gobolka Togdheer annagoo ah madaxdii xisbiga oo na hogaaminaya gudoomiyuhu oo ahna musharaxa cabdi raxmaan maxamed cabdilaahi aad iyo aad baan idin salaamayaa socodkayaguna waxa weeye madaxdii xisbiga iyo hoggaankii gudoomiyuhu hogaaminayo waa mahadnaq aan ka mahadcelinayno codkii iyo taageeradii aad gobolka Togdheerow aad bixiseen ee aad siiseen xisbiga wadani intaas ayaan u soconnay oo mahadnaqa oo gobolka ah dalku wuu ku tabayaa dalku wuu ku tabayaa dadkuna wuu ku sugayaa doondoon istaaday labaduba dakane cadow daacadaadi dildilaa cawaagiyo duuxuurkii oo xabinkii inuu toku soo baxo sida dinka dhowraan cabdow cirro daacadaad dildilaa cawaagiyo duuxuurkii oo xabinkii inuu toku soo baxo sida dii ka dhowraan cabdow.